xariista rabbigu korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha soomaaliyeed ee halkan aanu iska maqal aragno barteena youtube-ka fikir sama studio waa walaalkiin sahal cismaan axmed oo aad aalaba halkan kala socotaan waxaanu ku jiraa sida aad ogsoontihiin ama aad la socotaan aad ka warqabtaanba asbuucii maalmaha xorriyadda ummadda soomaaliyeed calankaasaa ina ka badan waxa weeye kaas baa ina deeqa kaasaa inoo ka baahan inaynu sumcaddiisa ilaalino kaasaa inoo ka baahan inaynu kayrkiis raacino kaasaa inoo ka baahan inaynu difaacno oo naf iyo maalba u hurno wiilal iyo gabdho inagoo kale ah baa dhibaato u soo maray sidii halkaa loo soo gaarsiin lahaa aynu maanta joogno waana aragnaa inaynu 30 sano ku rafanayno inaga iyo aabayaasheen jiilkaan anigu ahaa iyo jiilkii naga horreeyeyba inay waxna maaragtay markii xorriyadii lagu soo simay ay ka faa'iideen waayeen oo ay ku galgasheen sidaa ugu dhex meereysteen maaha maalmihii canaanta waa maalmihii dabaaldega waynu faraxsannahay maaragtay intaynan barnaamijkeena horay usii gelin waxaan idinka codsanayaa dhammaan walaalaha soomaaliyeed kanaalkan idinkan idiin sameeyey waa kanaal ka waafi ah qabyaalad iyo qoqob iyo koox iyo gobol iyo reer midna iyo xisbi waa kanaal qaran waa kanaal ummadda soomaaliyeed waa kanaal fikir same baa lagu magacaabay oo fikradaha sabinkaabaa laga soo gudbiyaa dadka laga wacyigeliyaa murti iyo madadaalo u furan yahay walaalayaal inteena barnaamijkeena horay kusii socon maadaama kanaalku cusub yahay waxaan idinka codsanaya inaad ku dhiirigelisaan subscribe-ta barnaamijkana sheer garaysaan gaarsiisaan walaalaha kale oo aan horay u arkin kanaalkan fikir same studio Sita. gabdha soomaaliyeed oo muuq qurxoon oo cod macaan ku qaadaya oo qalbigoodu ifaya oo dahab yahay oo wadaniyadii ka buuxdo waxaan leeyahay noolaada kuwii farax wanaagsan ka taga oo ilaahay barakeeyo maaragtay ilaahay idinka dhigo qof walbana waxaa looga baahan yahay inuu sidaasoo kale uu qiiro wadaniyad u lahaado inuu sidaasoo kale wax wanaagsan u fidiyo inuu sidaasoo kale baro dhaqankiisa iyo wadankiisa iyo aasaartiisa calaamadihiisa oo ay kow ka tahay calanka wadanka iyo magaca wadanka in dunida la baro waxaa kusoo xiga in waxyaabaha laga adeegsado wadanka la baro tani waa dhiishii ma garanaysaa waa dhiishii waa tan dhiishii weeye oo caanaha lagu shubayey oo saas loo qaadanayay weeye oo calankii lagu xardhay soomaaliyeed calankan ma ahan in gobol gaari leeyahay ma ahan in xaafadi leedahay ma ahan inuu reer iyo qabiil leeyahay calankan waxaa le ummadda soomaaliyeed iyadana loo aqoonsan yahay waxyaabahan kale maaragtay keenay burburku iyo kala qoqobkan iyo calamada la dowladeeyey macnaha waxa leeyahay qabiilka la dowladeeyey calamada loo samaystay kana ka magac dheer kana laynu aqoonsanyay meel kaas laga yaqaano ma jiro laakiin waxaa aqoonsan dadka raba inayna kala kaxeeyaan dadka raba inay danahooda kooxba gaar gobolba gaar uga fushadaan oo ay noo soo kala dhuuntaan oo inaga intay inaga ina kala iibiyaan qaybi oo xukun ma garanaysa inaynu ku sameeyaan halkan waxaan ku hayaa oo kale qalab iyaguna aad muhiim u ah sidaa la socotaanba waxa weeye kani waa saqaftii waa saqaftii waa tii timaha lagu shanlaysanayay ama garfeed baa dadka qaar u yaqaanaan ama shallo
كان waa barshin oo waa geel jirta markay qofku soo yirtaalo xoolaha uu la joogo sidaas geed hoos u yar seexda kan waa koorti maartay oo ee boodan ma aha hal carab bay leedahay waa koor weeyaan tani waa tan waa ku soo dhaweynaya ka bogta waxa sidaa u sameynaya waxa weey walaalayaal ganacsi halkan igama fura qalab kan waa qalab aan ugu talagalay in aan halkan YouTube keenna aan dadka ka baro intii aan aqoon intii taqaanana ku dhiirigeliyo xasuus dib ugu celiyo si kuwii xaasaska ahayna ay awlaadooda u baraan oo intay iyaguna naftooda u soo iibsadaan carruurtooduna ay ka dhaxasho ay ku aragto waalidkood oo xiran agabkoodii ama ay guriga yaalaan wixii waddankoodii lagaga dhaqmayay waxaan ka lahaa markaas sidaa u hadlayay waa dadka qurba joogta xataa dadka Soomaaliya jooga oo waddankii jooga baan guryaha ayaan u ooleyn waxyaabaha noocaasi oo meel meel madxaf ah in loo tago ma ahane aan laga helin waxaan idinku dhiirigelinayaa yaryo rag iyo dumar saqiir iyo kabiir waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad ka warqabtaan dhaqankiina dhaqankiinu ma ahan kan hadda ah dhaqankiinu wuxuu lahaa mid hore waxyaabaha aan aad u dhiirigelinaya waxay tahay dadka qorayaasha ah ama aadka u xiiseeya taariikhda u xiiseeya inay focuska saaraan oo waqti ku bixiyaan maxaan ahaan jirnay maxay Soomaali ahayd xaggee Soomaali ka timi maxay Soomaali lahayd waxyaabahaasi waa muhiim qofku hadduusan dal lahayn dhul oo asagu kasoo jeedo awoyaashis ay kasoo jeedaan dhaqan aanu lahayn iyo meel uu ku abtirsado aanu lahayn luuqad iyo suugaan iyo maartay tix iyo tiraaba aanu lahayn luuqad ku abtirsado qofku hadaanu lahayn waa qof lunsan oo bilaa identity iyo bilaa idea walaalayaal Soomaaliyeey waxaan markasta aan idinku dhiirigeliyaa in aad Soomaalinimadiina bal horta waxyaabaha isku diidantiin wuu jiraa oo waxyaaba badan oo aan isku diidanahay way jiraan oo corruption iyo kala qoqobnaan iyo musuqmaasuq iyo xarijiid iyo shala biyo hoosta iska aragnay iyo halkan annaga daaqnaa way jirtaa weligeedna soo jirtay laakiin sidee xeego ku xeefantaa ilkana ku nabad galaan waxaana jira waxyaabo maguurta ah waxyaabo lama taabtaan ah waxyaabo lagama tagaan ah waxa weeye waxyaabaha aynu ka common u wada leenahay sida luuqada aasaarta dhulka iyo dhaqanka iyo afka hooyo in la dhiirigeliyo oo jiilasha dambe ay naga dhaxlaan wax wanaagsan aabahay sidaas u samayn jiray hooyaday dharkaasi xiran jirtay aqalkayaga waxaasaa oolaa magaraasa suugaanta la baro oo tii hore ee bilaa muusiga ahayd iyo tii dhexe ee la casriyeeyey iyo tan haddeer oo moodareenka ee caalamka la haysatay ee raabku xataa ugu jiro ha la baro ma ahan magaraasa inaan wax xun dhiirigelinaya laakiin waxa dhiirigelinaya ummad aan suugaan lahayn ummad aan fan lahayn ummad aan lahayn maaragtay arkiif wax u kaydsan ummad aan lahayn ummad jirta ma aha yaan layna ka kaxayn waxa aynu nahay Soomaali baan nahay Soomaalina Afrikaan baan nahay ka siinahay baan leeyahay geeska Afrika oo maartay Horn of Africa baa Ilaahay ku abuuray isageenu ku abtirsanaynaa isageenu haddeen qurba joognana u noqonaynaa isageenu ka nimi oo awayaasheen ay ku aasan yihiin sidaas way meesha sidii loo qurxin lahaa loo ilaashan lahaa loo wada lahaan lahaa loo barwaaqayn lahaa oo loo nabadayn lahaa oo loo horumarin lahaa inuu qof walba ka fekero oo qalbigiisa ay taasi hurdo oo uu ka horumariyo qadada maalintaas uu raadinayo iyo waxaad xun ee kursigan beenta ah ee uu rabo inuu asagu calooshiisa yar oo aan waxba qaadinayo muskiilada qaata inuu ku misto ha ka horumariyo horta inuu waddanku nabad helo waddanku sharci helo laga dambeeyo qofkii khaldamana soo qabta kii maaragtay wax fiican sameeyana abaal mariyo oo lagu dalacsiiyo in ay maxkamado jiraan in dastuur maartay ummada kala saara qof walbaba meeshu dow u leeyahay tusiya inuu jiro dad baa jira aan is oranayn waxba bedeli karta dad baa jira niyad jabay waxa jira dad badan oo wanaagsan dadka horta ummada Soomaaliyeed oo dhan ma wada xuma waliba inta wanaagsan baa badan hal hal baan ugu jira boqolkiiba hal baa laga helayaa ama labo sumaysan nooc kasta u sumaysnaadeen ama garashadiisa ha gaabnaato si dabiici ah ama ha la soo kaarikeeyo oo nooc kale ha u kaarikeysnaado aan dabiici ahayn oo qolo kale ha ku adeeganayso ama ha laga dhexadlaayo dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan laakiin waxa nagu badan dadka quustay dad badan oo wanaagsan oo quustay baa jira war waxa kan xagee loo soo yaaban oo jid iyo jaha waa ah oo meel ay u jahaystaan la oo meel ay uga baxsadaan baxarakan badan meel ay uga dabaashaan la laakiin kuwaas waxa leeyahay way jiraan dhibaatadana dhibtana laguma waaro wax kastoo wanaagsan maanta oo dunidan yaal iyo dal kasta oo nabad haysta dadkiisa ka shaqeeya waddan aan taariikh madow lahayn waddan aan burbur soo marin waddan aan isa soo layn waddan aan xasuuq ka dhicin dunidan kuma yaallo dhul aan dhiig ku daadan oo binaadan isku lahayn laakiin meel baa lagu qabtay waa lagu dadaalay ilaahayna garabkooda u galay
ma ayan qoosan ismana dhiiban sideena oo kale afartan sano muddo ku dhow ba sida inagu aan birta isugu la jirnaa aan xaq iyo xaq darro isku dillo nooc walba aan isku dillo qabiil baan isku dillay diin baan isku dillay deegaan baan isku dillay dawladnimo baan isku dillay wax walba aan isku dillay laakiin ma aha in la qoosto anigu waxaan ka mid ahay dadka aan qoosanayn oo aaminsan maalin maalmaha ka mid ah ama soo maalinta soo dhaqsato ama haddan bayse inay Soomaaliya noqonayso Soomaaliyadii lagu yaqaanay iyo mid ka sii qurux badan oo xor ah oo dimuqraati ah oo qof walba uu nabad ku seexdo oo barwaaqo lagu caanamaalo oo dadku isbareediyaan oo dadku isu soo hiloobaan meesha ay dadku kala fogaanayaan kalgacal iyo maaragtay xafladaysi la isdhaafsado oo maaragtay dhaqankeeni wanaagsanaa ee hore ee ciidda lagu duugay kor loo soo saaro calankeenana oo hawada badbado oo qeybkiis maaragtay intuu la sinmo misana weliba dhaafo oo lagu daydo oo noqdo waddan fiisihiisa la isku dilo oo la dhaho yaa waddankaas sidee u booqanaa dalxiiskiisa uu yahay dee ma ku soo daray waxyaabahaas aan ku riyoonaynaa oo rajaynaynaa ilaahay xaggiisana waxba kama aha waxay ka tahay inuu dhaho ahow wayna ahaanaysaa aad iyo aad walaalyaal baa asbuucii xorriyadeen ku jirnaa shalay safar baan soo ahaa waad sidaad halkan ka aragteen kanaalka ka arki kartaan muuqaalkii ka horreeyey asxaabtaydii baan booqday oo maaragtay waa fasax tagay oo samar baan ugu jiraa waa idin jeclahay mar walba sida aan idin xasuusinayo oo aan idin ka codsanayana waxa weye inaad kanaalka subscribe saartaan muwaadiniinta inta qalbiga fiyow inta qal maaragtay si wax ka yihiin idinkama maaran waxaa la yidhi haddaa walaalkaaga xun ka tagto ama walaalkaaga nacaska ama yarji wax si ka yihiin aad ka tagto mid kiis wixiisoo dhan wataa kiisii xumaa doqonkiisii geesigiisii maarata wax walba wata baa ku qabsanaya dusha kaa maraya marka idinkama maarano aan walaal soomaaliyeed aan ka maarno ma jiro dhammaantood isku si baan u jeclahay mid wanaagsanay midaan wanaagsanaynba inta wax ka sii yaryihiin oo juucjuucsanna waxaa leeyay ilaahay idin caafiyo oo jir ahaan iyo maskax ahaan iyo qalbi ahaan kaad u jirantihiinba ilaahay hadin soo furto haddaad wax u xirxirantihiin ilaahay hadin soo damiinto baan idin leeyahay waxaa la yidhi nin reer u weyn iyo islaan dhakhtaradiiba siday wax ogyihiin waxuma sheegaan ma rabo inaan hadallada idiin saafo ee waa idiin sarayaa walaalayaal waa idin jeclahay meel kasta aad joogtaan kanaalka hala subscribe hala subscribe gareeyo subscribe hala dhaho ma garanaysay hala share gareeyo waxay idinku tahay taasi deyn iyo amaahba idinku tahay waxaan idin leeyahay Soomaaliya he ha noolaato